maxaad ka xanaaqsan tahay? Maxaadna la xanaaqsan tahay? Kuma xanaaqsani, laakiinse wax walba waa qadariyo qoraal. Waan aqbalay inaad run noo tahay, anna aan biilnay ahay. Haa, waa run in aan ahay runlow, adiguna gabigaaga baad been badan tahay. Ilaa intay aad qarin doontaa inaad jeceshahay adiga. Haddaan si farxad leh isku baranay inaad jecel u faanta maaheen. Xanaaqaaga markaan arko qalbigii wuu ku sii jeclaadaa. Fahansii qalbigaada in aan jecel u soo jeedin. Ruux ku jecel adiga qalbigiisa lama jebiyo. Maxaad ii fahmi laadahay adiga? Qalbigaada ka saar waxa aad ii qabto. Hadda qosol oo dagaalkan iska dhaaf. Haddaan qoslo, qosolkayga waxba kuuma soo kordhinaayo. Markaan ku jeclaaday ayaan bogod galay aniga. Iska ilow wax walba.